halkani waa wadada isku xidha Klabedia Wajale wadadaasi oo ku socoto dhismaha jidka Berber Corridor. Wadadani ayaa loo dhisayaa si casri ah, balse warbixinteenani ma khusaysa dhismaha wadadani ee waxay warbixinteenani khusaysaa dhuumaha biyaha ka tallaabiya wadada, kuwaasi hore u ahaa dhuumo saddexa oo biyaha quwadooda dhaafin jiray wadadani, balse hadda dhuumihii saddexda iyo labada ahaa waxaa laga dhigay hal dhuun oo qura, taasoo lagu talagaleen dhaafisa biyaha wadada. Balse biyaha halkani mara iyo dhuumaha biyahan dhaafinaya ayaa kala awood badan, halkanina waxaa fadhiista biyo aad u badan oo halis gelin kara wadada. Hadda muuqaalkan idin muuqda waa dhuumihii hore ee wadada biyaha dhaafin jiray intaan la bilaabin wadadan cusub, balse dhuumihii sida ahaa ee biyaha lagu talagalay inay dhaafiyaan waxaa loo bedelay hal dhuun oo ka kooban kuwii hore, taasoo u muuqatay inay biyaha halkani mara ay ka badan yihiin isla markaana ay halis gelin karaan wadada. Waxaanu wadadani kula kulannay qaar ka mid a odayaasha ku nool degmada Wajale, kuwaasoo xukuumadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkaba ka codsaday in dhuumaha wadada la gelinayo intaa laga kordhiyo si loo ilaaliyo badqabka wadada biyaha faraha badanaa laga leexiyo. Waxaana hadaladoodi ka mid ah, waxaanu joognaa maanta boondadii Wajale halkii wadada laga sameynayey, deegaanka iyo odayaasha dadkii adeegsanay wadada aan nahay aadiyaad baa mahadnaqanaa. Qodobka koowaad jira waxa weeyaan ma qarnaynay tuubooyinkeena waa arkataano kaasoo dee dheer badan ma geliso tuubooyinka haddii la hagaajin waayo waxli wax naga soconaya wadada intaba xukuumadda iyo kaga baxday cid kastoo ku shaqalay tuubooyinka haddaan la hagaajin waxli wax wadadaas way baabacsaa. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo ku hawlan iyo cid kastoo ku shaqale oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan xukuumadda, waxaan u sheegaynaa haddaan la hagaajin, haddaan buudooyinka meesha laga hagaajin biyo mareenka waxli wax naga soconaya ma jiro. Marka annagoo ku buurina oo leh warbuddooyinka ha lagaajiyo, biyo mareenka ha lagaajiyo, dhammaan maamulka iyo bare saabka, ugu horreeya bare saabka gobol Gabeel iyo Maayarada iyo maamulka iyo dhammaan xukuumadda oon kala qaadinayo, waxaan leeyahay warbuddooyinka ha la hagaajin lanay. Wadada waana adeegsan jirnaa, waan garanaa biyo halkaas ka dudhacaan, hadhow way qaadi doonaan xuli wixii gaariyo yare maraya halkaas ka tuuri doona, waynu soo joognay. Markaa oo dad doono halka ay wax ku yaaleen gawaarood buu ay ka qaadi daas meesha waa gale, waana celjista ugu weyn halkaa ilaa Kalabayd wax buundo ku jirta ma arkana, waan arkana 12 kilomitro bee boodo waxaan arkanaa bila biyo mareen la arkana ilaa Kalabayd. Marka waxaan leenahay halkaana ilaa harti Samriye wax buundo in la sameeyo ma arkana. Waxaan leenahay cid kastoo xukuumadda wasaaradda howlaha guud ee u xil saaran wadooyinka, waxaan leenahay xil baa laynii dhiibiyo xilkiina da ka soo baxa oo wadooyinka la sameeyo dee xaaladda kogaada islaan dhaliilo ma garanaysa inay biyo ka baxayn. Waxaa soo maray ilaa jufada ku yimaada ilaa biyo ka baxa biyahaasa ma yarbad bay ka baxayn waay dadkaas bay qaadi doonaan. Waxaan leenahay dhammaan gobolka Gabeeley dhammaanay ugu horreeyaan, waxaan leenahay laga taxadiro lacag badan baa naga wadada lacag badan baa xumad ka gashay cid kasta wax taa uga gashay. Haddaan maanta laga gaarin biraa garan doontaa haddii la ilaa maanta laga gaarin biraa garan doontaa. Horta halkan waxaan u nimidnay odayaashii deegaankaanu nahay, wadada meesha la dhigay aad baan ugu faraxnay, wixii ka hawlgalaba mahad baanu celinaynaa. Waxa ka dambeeya ayaan annaguna idinku baraarujinaynaa, waxa biyo badan oo jufooyinka ka yimaad oo halkaa ka yimaad baa soo baxa, way ceeryoobayaan dhuumaha haddaan loo badin oo aan inta yare ballayga hareerihiisa sidaasoo kale haddaan loo dhigin, biyo kolkay fadhiistaan way muusaysaa way dilaysaa. Nacfiga intaa leegnay in laga dagaal galo oo wixii dhib ku keenayaba laga tacaawulo ayay u baahan tahay. Marka waxaanu ogeysiinaynaa wixii hawshaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka dhibu walka cidda meesha arrinteeda leh, waxaanu ku boorinaynaa in dhuumaha la badiyo si aanay biyuhu u fadhiisan. Weliba maanta ahmiyad weyn u leh dalka iyo dadkaba u leh meeshan waxa weya waa biyo mareen, biyaha aad u fara badan ilaa xad dhib biyuhu fara badan yihiin oo buurtaa biyaha ka soo dhaca waxa wey waa gale gala mesha lia gala lia amba sarole ba lia amba nibasu yaqaano biyaha maraa ilaa xad bay fara badan yihiin. Dhuumaha laga shaqeynayo ee hawlwadeenada ay ku wada halkan cidda ay quseyso waxaan leenahay isma qaban karayaan wadadan iyo dhuumahan, waayo meeshan hantiibaa gelisa adag oo dhaqaale oo tabacle gelisa meesha tabacaasina biyaha baabiin kara haddii sidaa wax laga bedeli waayo. Oo dhuumaha maanta aan arkayno amba la badin waayo ama goobaha laga dhigay imi xabxabad laga dhigay labalaba laga dhigi waayo waaka magaca waxa jir saddex dhuumad waxa jirtaan kani saddex dhuumad bay waxa jimjiray roobkaa jimjiray makaaba maltale waa dhuun goob saddex dhuuma lahayd waa hal dhuun. Inkastoo jiraan dhuumo kale oo lagu kordhiyey oo ay jiraan meela aan dhuumo hore ahaan jirin maanta dhuumo la geliyey, haddana isma waafaqayaan kolleyba maadaama ka weerarsannahay dadka hawsha wada degaan ahaan ugu weerarsannahay oo biyaha meesha marna u naqaana intay leeyihiin cayaadoodkooga. Waxaa xukuumadda ugu baaqanaa iyo cid kasta oo ay quusayso oo hawshan gacanta ku haysa in dhuumaha loo kordhiyo wadada, xukuumaddana waa lagu mahadnaq qadnaa, ilaahayna waa lagu mahadnaq qadnaa noo keenay wadada nahay deegaanka Wajale. Wasiid Maxamed Madar, Sayid Hanaad, Real TV, magaalada ganacsigeedka degmada Wajale. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed